معاصرتي ولوسو أقسمي وعيك سو قيب جلين حلبانو سياسيين أقويهنو قرب جوكتي قيبها كل الدوين أي بلشدة سوماليا اللوجو دواقي أي برنامج اللوجو مجا عطري ديمقراطية دي لا تقالن كمسق ماسقة أو سودي أري وزير في هراء هوب كديجستا يجين تملشيو ينكا الدولة كميل جارك أي سوماليا فرحان علي محمود أي كذا عضي مجال ده مقدشو برنامج كان اللوجو مجا عطري ديمقراطية دي لا تقالن كمسق ماسقة أي أنتي كسو قيب جشي الرياقين أي وحى وهران وربحنتي دافوركا برنامج ككجي دي أي مناسبة دا فرحان علي محمود آه مسكح ذا كدم بيسين برنامج كاني لغير قليل سوماليا وحونا شاع كقاضي إن برنامج كاني أي وقوطة لقلين إن أي كلا دا قالمان وحكستو حماتا أو دالك سوماليا ديبو ديغي إيا بشغوية تقيمة دا كردوان سيدو قالو حانا أدي أدوكم هدو عليا بحضا صحافة دا رمانتي عن رجيني وإن نقضان برنامج كان لخدبر maxay yeelay sida ifafaalaha soo socda aan sheegi doonaa ka muqaddoonta waxa aynu suuri doonaa hawl dagaalamayna oo aan maanta dagaalkooda cadeysanayna waxa weeye waxa la wada xumaa dalka kan 20 sano oo dowlad la'aan ah ay u soo dhamaatay 26kii bisha tan isla markaana 10 sano oo qaranimo wax aynu ka hayno burbur ah mooyaan aanay jirin iyadana ay u soo dhamaatay saanadkii dhawaa barnaamijkan waxaa magaciisa la yiraahdaa af Soomaali ahaan barnaamijka dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dabcan luqadda ingiriiska wuxuu ku noqonayaa Somali anti-corruption عن ديمقراسي طبعا مركا انه كهله انه الانتي كوربشن وحويان ووح عالم كمان تاع ميل ولبا رمهانتي هلاغي ويان وعذر دلاء او امضى فر بدن ودم فردن بقنا غويي ان كفافا قيبه كستو مارتاي ان هيئدها اما دوليغا هنقدين اما كوبا ان دوليغا هين han noqoto dhaqanka iyo dhaqaalaha han noqoto shacab weynaha han noqoto hase yeeshee inagu haddii aynu Soomaali nahay sanadadan inaga ayaa koobka haysanay musuqmaasuqa adduunka haddii ay noqoto sanadka kan la soo dhaafay kii ka horreeyey ee in fara badan oo maarta ay dowlad aanu jirtay intaba Soomaaliya lambar 1 bay ka ahayd dabcan ummadda Soomaalida oo dhan wax garab iyo aqoonyahanno iyo culimaa u diin iyo qaybaheeda kale bulshada wanaagsan intuba xumaha ma noo soo wada jeedin xumaha waxaa ka mas-uula in yar waxa la yidhi baruur baa baruur qormisa Soomaalidu waxay tiraa reer dambar qashe nin baa qolo u soo jeeda waa in yar weeye inta Soomaali maartay ku jirta magaca noo soo jeeday hadnoo soo jeeda magacaasi waxaa hobaala maanta qarankii Soomaaliyeed waxa ugu weyn oo maanta uu eersanayahay inaanan ahayn madfac ma ahan madfac waxa uu eersanayahay waxa weeyaan waa musuqmaasuq weeyaan waxa Soomaalidu tiraahdaa aqoon xumo irmaan guriga ka dara madfaca waxa keenay abaabul lagu soo abaabulay hab aan dano ahayn qaranka marka musuqmaasuq la qeexayna waxa weeye ujeedadu oo lagu qeexaa inta badan waxa weeyaan lunsashada ama qaadashada xoolihii ama awoodii lagu aaminay aad si qaldan u isticmaashid ama shaqadan qaadato weeyaan dadkii qaranka loo doortay dadkii hoggaanka laga dhigtay dadkii horjoogaha u ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ummadii Soomaaliyeed 20kii sano ee la soo dhaafay iyo in badan ka wareysayba shaar kasta waa loo soo gashaday magac dawladnimo ayay maanta aaminsan oo hore ayaa lagu qiyaamay magac waxaysan aaminsanayn hoggaamiye ayaysan aaminsanayn oo hoggaamiyeyaal dagaalka wadanka soo maray soo halaagay magac diimad bay maanta aaminsanayn oo shaar diirad baan loo gashaday maanta halaaggeedu la taagan yahay adduunka uu maray weysan yahay magac Soomaaliya aan lagu soo halaagin ma jiro inaba la ekaatee bal markaan waxaanu isniir markaan fikira
وكفيريا إن لدك على أنتان مسق ماسقة يو دتك عشان يعني واحد أي مرتاي أي سنحين ودنا كنا كوه لاعب واحد إنه يستري والمركان فيريا ديمقراطية برنامج كنا مركو كفسر فيه هاي ديمقراسي عن أنتاي كوربشن ويا and مركي إنه هو هذا عن لله نهاي وحنا دعا له بينا مسق ماسق طبعا إنه هو حي إنه هي أتجار هي أما هو حن لهذا watch of ages إنه هو حي إنه مونتر جرينا أما هو إيجينا وطنك وحيا لها كجرا وحن كنت لجرنا أنا سمعنا إن شاء الله تعالى رسالة أدي أبو دير وحن كنت لجرنا أنا دجينو سدح الوسط عمل الوسط استراتيجية دي اللي ربي لها عذر فكان هلاقي صومالي يا ابن صوماصه وحن كنت لجرنا أنا سمعنا أما بلان أوف أكشن وحلي ده إن شاء الله تعالى وحن نقول دجال منا حب أما النظام واضح وحن نقول دجال منا وحب سيستماتيك أه أو ديكسن أو لسلي خم بقول دجال منا وحن إن شاء الله تعالى كالم السنة هنا خيبة هيكل دوم اللي بشدة أما مارتاي بشدة رايد كه وحن نكالم السنة إن شاء الله تعالى الدولة دي أو أيدو إسكال وحن اللي ده في فرصة إذا الدولة يا حرتا إنه به أنو شجنا أما أنو كدجنا أما أنو مارتاي إن إفنا كدي بحوي وحكي خمسين دولة عسكرية دولة وحنا نكالم سنة إن شاء الله تعالى وحنا ليرى هذا good governance أما معمول ونقع يا مارتاي كاشرينا وحنا نكالم سنة وحنا ليرى هذا دولة استحقوق ذا المها قف كستو صوماليه حقوق ذا الثلجة وإنه هلا يتنقض عنك كل هاي respect for human rights وحنا ليرى يا أيضا ما حقوق دجالنا إن شاء الله تعالى وحنا كل دجالنا مسق ماسقة صرين تشرعية شرعوا إنه عدو بكسر رأيو عدالة وما تدري هذا أي كجرتو سنان أي كجرتو حرمر أو كجرو ما ملك وما مل واضح عنو حلا ترسبارنسي ويهاي إسل حساب تن وجرو وقفك مارتاي مسجود مركو قال اللي ولا حساب تمو به إذن بقشة مارتاي اللي وقاله أما اللي وقبت اللي ولا حساب تمو وحن إن شاء الله تعالى كل ده قالك دونا إنجو وقف الباء الصوماليات حق يسهل هذينا إنه حق اللي يهاي إنه ضلك قيبتي سكقات وحن لي هذا ما في participation أما democratic participation إن المارت ماذا سمعلي قف كستو جوجابا وغيرنا وحن صدق إن شاء الله تعالى كهول قلينا لما نوحيها دولة يكون عن دولة هاي برلمان كهان نقطة وان مارتا لا شغلينا هان نقطة executive كهان مارتا حكومة دا هان نقطة the presidency هان مارتا مدحتويدة هان نقطة عدالة ده هالنقطة، قناع ستة ده هالنقطة، دين الدور شوي ك هالنقطة، قيب كستة يوح كستة أو كم ده دولة ده، أيان الله شغيننا، ما راح نقول كني، نما هديك البرنامج كنا إذا هذا قرر معهنا، أما ده دقائق كني، مد إن بحالة إكاتة وحكوا هذه نيا confrontation أما ما أذكر ما، وحنو إن شاء الله تعالى وجدنا وتهاي، إن الله شقين، يعني قيبها صدر الله شقينه. si soomaalinimo ah oo maartay casri ah oo wada shaqeyn ku dhigan tahay inaan ugu sheegno wixii qaldan waxaan sidoo kale la shaqeynayaa insha Allah ta'ala beesha caalamka beesha caalamka waxay noqonaysaa kuwa aynu uga raadinno barnaamijkan taageero kuwa aynu uga raadinno hanu qoto mid dhinaca technical ah hanu qoto mid maartay dhinaca financial ah mid advisory ah waxaan sidoo kale la shaqeynayaa diaspora Soomaalida oo de accounting manta ayay ku dambeysay iyaga garaad ku dambeeyay ilbaxnimada iyo xalaalada dawladnimo soo maray kana soo shaqeeyay meelo farabadan de kullay markii meel walba la fiirinayay kad wax dhaama inta badan la waayay aanan garanayo han noqoto professorada han noqoto dadka maarta academy ah oo aqoon kale bulshada rayidka ah culimada diinka odayaasha عيد كفتايا ولشقينا أو إن بحاليك أتي أنا أقرب سينا سدان أمبدا الصوماليات أن أغسط سويلهين مسوقا دي بنورجع هدي إلهي مل في عن جرسيو سنة لبس سنة سدح سنة بحموقا طبعا أنا مسوق ما سوق الدجال كيس ملك جارنو بيح الناس صهرا وحوي ومعمل هناك ويان بيح الناس صهرا وحوي وديمقراطية ويان بيح الناس صهرا وحوي قفل بقى الصوماليات حقوق دي سهلة
wixii noo soo raa waxa weeye iyadoo sharciga iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo kala dambeynta ay wax walba ka sarayda weeyaan. halkaasina waa meesha aan higsanayno haddii aynu nahay barnaamijka aynu ku dhawaaqayna maanta. barnaamijka waxaan ujeedadiisu insha allahu tacaala ku talagal ku yahay lixda bilood ee soo socota ama ugu badnaan hal sano iyo bar inaan ku dhisno dhammaan qaybihiisa maamul kala duwan. hadda aniga ayaa maarta maamulkiisa si ku meel gaara u haynaya haddii ilaahay yidhaahdo. waxaan soo abaabulayaa constitutionkii ama maarata jaartanka uu ku shaqayn lahaa, dasturka uu ku shaqayn lahaa barnaamijku, maamulkiisii, structurkiisii ama qaybihiisii kala duwanaa, shaqadiisu waxay ahaanayso waxaas dhan insha allahu tacaala lixda bilood oo soo socota, saddex bilood soo socota waqtisa u qaataba ayaan la kaasho doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada insha allahu tacaala. waxaanan rajaynayaa isla markaana aan codsanayaa dhammaan bulshoweynta soomaaliyeed ay ugu horeyd inta halkan fadhisa ay ugu horeydo cid kasta oo maanta qaranka soomaaliyeed ee burburay ee la doonayo in lasoo kiciyo igala wadaagta meesha maanta aanu ka taaganahay spiritka igu jiraan oo igu jiro ayaan ka codsanayaa in ay arrinkaa garab igu siiyaan. waxaan sidoo kale ka codsanayaa diasporaha, waxaan ka codsanayaa beesha caalamka, cid kasta oo maanta doonaysa inay qaranka soomaaliya dib u soo celiso ayaan ka codsanayaa arrinkan inuu taageero garabna siiyo. haddii aan anti corruptionka iyo dimuqrasiga intaa uga baxo, dimuqrasigu wuxuu gaari doonaa goor aan fogeyn insha allahu taala heer la joogtayn karo ama sustainable state buu gaari doonaa. wejiga labaad ee barnaamijka kan noogu xigaa waxa weeyaan in dimuqraadiyadu aynu ka dhigno heer xisbi aynu ka dhigno insha allahu tacaala, kuna dhawaaqno maantana aynu sheegno in barnaamijkan uu isu bedeli doono insha allahu tacaala xilligii ama dhinacan dowladda ay ka suurtagal noqoto ama aynu musuqa intala dagaalano aan alayna dhihi karno markaan wad istaaji karnaan xisbiga dimuqraadiga soomaaliyeed. ama haddii kalaanba idhaahdo Somali Democracy Party ayuu isu bedeli doonaa xisbiga kani. waxaan intaa markii aan ahmiyaddii barnaamijka iyo qaybihiisa kala duwanaa iyo wuxuu markaan sheego waxaan jeclaan lahaa inaan inta kale aan u dhaafo odayaasha iga dambeeya islamarkaana aan ku soo dhoweeyo xaliyayga odageenna weyn wadaniga soomaaliyeed xildhibaan Cabdi Xaash. xildhibaan Cabdi Xaash Cabdullaahi oo ka mid ahaa xubnihi ka hadlay munaasabadda loogu dhawaaqayay barnaamijka dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa shaaca ka qaaday in barnaamijkani uu yahay barnaamij ay bulshadu horey ugu baahneyd ayna haatan si fiican u soo dhoweynayaan. marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijkan cusub ee la yidhaahdo bilowga dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee uu inoo soo bandhigay walaalkeen Farxaan Cali Maxamuud. intaas markaan idhaahdo bini'aadamku taariikhdiisa wuu ka faa'iidaystaa. waxaan isleeyahay Soomaaliya markii trusteeshipka ay ku jirtay 2016 waad wada ogtihiin oo waad maqasheen in shicibkii Soomaaliyeed hebelow waan kuu ducaynaynaa baarlamaankan la sheegayo inoo gal inuu shicibku yidhi oo beel waliba qof ay ugu ducaysay inuu ka qayb galo ay u soo dirsadeen. mushkiladdu halkay ka dhacday? waxay ka dhacday dadkii waagaa sidaas ku soo galay baarlamaankii waxay noqdeen inay iyagu ku hodmaan oo ayna dib ugu noqon dadweynihii ugu soo duceeyay inay galaan. siyaasadda Soomaaliya guud ahaan ilaa maanta aynu joogno siyaasigu waxa weeye ka mushkiladda wada dadkii waxba u qabanay. ma la sheegi karo siyaasi beeshii uu ka yimid tuuladii uu ka yimid dib intuu ugu noqday wax u qabtay ma jiro. isla markaa waxay isticmaalaan oo siyaasigu isticmaalaa beel markuu dantiisa rabo beeshii buu soo kiciyaa beeshii buu abaabulaa
وليبا انت بدنا لا اسكو دفتا ايغ وحان فيليا ارنتاسي ماها وحان اسكلهي انيغو اي وا وح فعل كيدي لها وحان اسلاها برنامج كان باللوغا ديمقراطيه يلا دغالنكا مسقماسقو وحو نقونيا هدي اي سومالي تاغيرتو نيمان كان نو عاسا انو نقدو سوماليا برنامج ديبتا كسا انو وحان اسلاح سومالي ميشا اينو نالا ميشا اينو جوغنا وامد امدي سوماليا اي شرف تلاهيد ما انت عالم كان وحالي على وحي كتاهي اي نجري وحان اسلاح داد كيني والا بابية داد كيني وود انتك دل كيني وو باباي وح قالي على وحي انو نهي ما انت مجرد وحان اسلاح وحي انو باهن نهي انا اينو تاريخ داد ديبو حسنو انا اينو كنو قنو وحان دي شيقيا انو دولة دي كعان كان كتر سنة حزبكي هانت وداك كعانك الصوماليات اساس كيسو وحان قبائين وها علادي كبلا وتنك عانك سببت وحوي ددك بنا ادم كي هدون اسكو هدف هاي اسكو جيدا ونا هاي وحينا ودربين اسكو مدا وحوي وحي ودان ما هاقاقي كار وحان اسلاي هاي كعانكي او سفي عانو صعود او سفي عانو صعود او وحقبنا ايا حزبكي الا دسي عبد محمد امين بان حصوصنا هاي حزبكي او مركا اساس كي سيكو جرا وحو يدي قردن راح ميد لو صوت قالي هبل لقارسية او ودنا يستو قل قلو قبي كيسان تيتو معنا هالكا كو جرا وحي هاي اساس كي حزبكا ايا ام وغضي انونا هاين ميد هدف كي كعانكو ها وطا عدو اللي باي كو جرا waxaan leeyahay dhibaatadii maanta halka ka bilaabatay waa ta maanta ina haysata waxaan leeyahay hadii ayna samaysan ahsaab afkar dadweynaha u adeegaysa oo musuqmaasuq diidan oo aan rabin inay iyagu muni ku hodma dadka siyaasinta inay noqdaan kuwa hodma dadkoodana dibtiisa aan dareemin oo wax ka qaban وحان اسلاي هاي ميل مقاري قرور ردي سياسة دا اي دولة دي سوماليا كوريمي بربر كهالكا إلا ما انتا انو تاقن هاي وحا انو قوة عن وحا دفو إلا هاي مادين مجرتو تاسنا وحي كنتي دولة دي نميشي اي كبحرو إلا ما انتنا انا انو اهانو سيدنا انو نهاي ان ادوالي با ادوالي با كوي آن شالي تاقيري اني ee inuu inagu sameeyney ciidamada ayaa maanta aan qabaa inay nagu meystaan oo ina haysta waa arin Soomaali u taala oo waliba dhalinyarada Soomaaliyeed u taala waxaan qabaa diinta waligeen muslim baynu ahayn diinta islaamka aan haysanay waan ku fiicnay waa ku fiicnay inaynu isku dilno oo diin aynu u qaybsano oo aynu isku dilna anigu ma qabo qofka sidaa qaba inuu muslim fiican yahay ma aan qaba anigu xantama fulay weey ma aan xantamayno waxaan rabnaa inaynu runta isu sheegno xisaabtamaana ma khasaaro qofkii xisaabtamaana khasaari maayo waxaanu rabnaa inaynu dib u xisaabtanno oo aynu fiirino dalkeenni xaq u yaala dadkeenni aaway تلقى مقالو ينكيني آوي حمر وحن قبا مانتا حمر وحن قبا مانتا بقول كيبا سيديتا إني بربرسانتا مدافع لغو بربرية كو أجنبي ناس كو قراعو سومالينا كو قراعي وحن نقبنا إني إنو ولا ليالو إنو قرانو دنتي إني هل كي كجرتو إني إنو قرانو هدينا أحساب أفكار لي سميسنا وحوي كما بحينو sababtoo waa la isku qabsanayaa dhowr laakiin waxaanu rabnaa xisbiga hadda farxani noo soo jeediyay oo kale hadii uu hirgalo oo uu noqdo xisbi dimuqraadiya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed dhowraya
مسوق ماسق لا دغالميا او ديديا اني كوخ يرنا عيركا او كخ دد وين انا او دولكا دولكو سداتسنا ولينا ولي وخبا نكوناي اينو غرانو او اينو ايغنو دنتينو هلكي كو جيرتو دغالكا اينو اسك دين دغالكا اينو اسك دين اينو صومالي نيمو كو نكونو اينو يينن عدو اديغن عدو بينو اديغنا حقا aniga sida ii muuqato waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo Soomaaliya danteeda ha garato aad iyo aad baad u mahadsantiin intaas aanu ku soo koobay xildhibaan professor maxamed umar dalxa wasiirkii hore ee dhaqan celinta iyo arrimaha bulshada oo sidoo kale ka hadlay munaasabada looga dhawaaqay barnaamijka dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa bulshada Soomaaliyeed u jeediyay marti uu ku cabirayay taageerada uu mudan yahay barnaamijkan maanta lagu dhawaaqay waxaan salaamayaa dhammaan soo qayb galayaasha munaasabadan qiimaha leh ee ujeeddada ka dambaysa ay tahay inaan ku soo dhaweyno fikirka wanaagsan ee abwayaanka Soomaaliyeed walaalkeena farxaan ee uu soo bandhigayo maanta in uu ku dhawaaqo xisbi uu horseeda waddanka dimuqraadiyad iyo turxaan bixinta maamul xumida isagoo markaasi adeegsanaya ereyga la yidhaahdo anti-corruption oo micnaheeda ay tahay la dagaalanka laaluushka iyo wixii xunxun ee qaranimada iyo dowladnimada ka hor imaanaya marka ugu horeysa walaalkeena doctor farxaan waxaan leeyahay hambalyo waa ogolnahay waana kugu garab galaynaa waana soo dhaweynaynaa fikirka wanaagsan inta ka soo qayb gashay ee siyaasiyiinta aqoon-yahanada indheergaradka culimaadu diinka ganacsatada ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ee haweenka iyo dhallinyarada miidiyahana dhextaalka uu yahay ayagana sidoo kale magacooda anigoo kayga ku sii kaabaya waxaan mar kale uga mahadcelinayaa sida ay ugu soo ajiibeen inta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha leh iyo taageeridda fikirka wanaagsan ee uu noo keenay walaalkeena doctor farxaan mudanayaal iyo marwooyin soomaaliya waxaa la la'yahay daawadeeda cudurka haystana wax badan ayaa waxaa la isku dayay in laga hadlo sidii loogu heli lahaa xal balse qofba meel buu ka abbaaray laakiin aniga xalka soomaaliya waxaan la qabaa inuu ku jiro saddex maaragtay arrimood oo nin abwaana ee soomaaliyeed fikirkaasi uu ka yimid ayadoo kooban xalka soomaaliya mudan ayaal haddaan isdhegaysanno waxaan jeclaan lahaa inaad ila aragtaan ninka odayga soomaaliyeed wuxuu yidhi xalka soomaaliyeed waxa uu ku jiraa saddex haddii la helo midka ugu horreeya wuxuu yidhi nin quman quweyntiisa haddii ninkii quman ee toosan ee wax wanaagsan ummadda u horseedaya la garab istaago la quweeyo fikirkiisa iyo aragtidiisa sida walaalkayga farxaan midda u laymiid oo kale soomaaliya xal baa loo heli karaa midka xiga waa nin qalloocan qabashadiisa nin khaldan ee qardajeexa ee si xun wax ku raadinaya ama kursi ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama ha noqoto ma aragtay wax kasta oo bulshada uu isleeyahay adiga magac baad kaga heli kartaa hadduu waddo xun uu marayo ninkaasi haddii la helo cid qabata soomaaliya xal baa loo helayaa midda saddexaad wuxuu yidhi nin qaajaysan ama nin qadsan quudintiisa nin baahan ee waddankiina wax ku leh maalin walibana hortiisa sida walaalkayga cabdixaashi uu sheegay dadna nolosha meesha ugu wanaagsan cirka ay marayaan asagana baahi darteeda uu bagga dhulka ku hayo iyadana taasi inta ay taallo lagama yaabo
إن سوماليا حلوها لكن هدي كان مانتك عجل هيسا أما قدسن كان إلهي وحو ديبي إنو إساقنا قوته هدوه وقلاد سوماليا حلبا له ليا وحايا لي مرتداسي مدلم إذا أيها الدكور وحان كهينا نبا وحو يري أساقو عبير أيها ميشا دولال كينا حلبانك عبد حاشي أوليقاي سوماليا إني طبقة وكالق إبسنتي عيدنا ما ينكري كرتو ما أنت واحد جرت دباقات صار هي دباقات هوسة حتى دباقات ده حب مجرت ده هايستا ملايين دولار سيدي دوران أي هكو تعبانو أما السياسة هكو هلانو أما مارت تجار الحرب هنقدانو أما السوق مدو هكو شقيستانو أما العقل فلسة حساسة ما يستانو سيدي كو كان سدمبو ده أيها هاد مي كتر جي حاران يودد يابن إندها maalintii raadinaya waxa ayaga ay bakeer shaah ku cabanaya loo kala baxaya marka miyana runtii ahayn abwaankii yiray ragba bac ku seexdo oo buushash ku hooyda ragbaana bilka shaatan biyana dhisaaya ragba baahi darteed buur ka soo lugeeyay baashi badahaysiina raga barkahaaya raga bukureyda beenbeen ku helaynin raga baastadiisu tabacad ku qubaya raga bursaliidka beeciisa dibaya raga beeshi kun waba bilaash ku cunaya raga basaraaca bakaar ka waayay raga bangiyaal iyo bakhaara samaystay raga bilka caruurta biriyaal jirihaaya raga boon iyo baaris badeeca ka keenay marka ilaahay ku dhaarsii ma dadkaas wax bisla qaybsan karaan absolutely waa maya siyaasadda ee ku wareegaysanayso inta number 4 u dhaxeysa xoolaha laga tabci karo aniga ma qiyaasi kare laakiin waxa aan u jeednay faraha badan ee Soomaalidu wada leedahay inaan isla wada aragno qaab darada ee dadka Soomaaliyeedna qaarna inay ku baabaan inta u dhaxeyso xuduudaha ayagoo ordaya xabsiyada lagu guro ayo shilin raadis ah ayo dalka u dhashayna khayraadkiisa la guranayo xataa aragti maanta anaga aan kaga qiroono Soomaaliya inaan weyno anaga aan isku dilna meel cid la meenana si dar ahayn marka wadanka waxa maanta uu u yahay rahan dadka aan ma aragtay lax dhukani abaar moogta ah inay dad dhimanayaan inay dad baaba'ayaanba ka warla oo ayaga u maleynaya sida tan inay ayaga u naxsanaanayaan xoolaha ayaga sida qaabka daran ay ku heleen ay ahaan doonto mid ay weligooda u sii soconayso ama siyaasad ku helsan sheegay ama si guracan ku hel kullayba wixii lagu qaatay si qaab daran waa maalul maa ilal maa ma gartay wixii biyo ka yimid biyo ay u noqonayaan si kastaba ahaato Soomaalida marka walaalahayga waxaan ku soo gonaanidayaa wax kasto haddaan nahay ummad muslima diinteena ayaa qeexday haddii kitaabka Alle sida uu yahay iyo sida diinta ay u qoran tahay si xaq ah loogu dhaqmo nin Soomaaliya oo dulman oo cadaalad darro tirsada ama maamul xumo tirsada ama dulmi tirsada lama arkeen laakiin inta qallooca iyo dhibka wada iyo inta xumaanta iyo qaabdarada waxa sal u ah diinta oo annaga iska sheeganay ku dhaqankeedii laakiin sidii saxda ah aan loo meel marinin maantana Soomaaliya dadnimadii iyada ay ku midowday magacii iyada ay ku midowday midnimadii iyada ay maartay ay sheeganaysay kulli inta la soo dhigay meeshii ugu dambeysay ayaa kaarkii ila haysatay oo diinta ahaa kiiba maanta haddana god kale iskula soo galay ayaa waxa loo kala qaadqaadaya maanta Soomaaliya dhexdeeda kuwa murtidiin ah iyo kuwa khawaarij ah iyo kuwa noocyo kale ah taana ujeeddadeeda kulli ay tahay in Soomaaliya iyada isku sii jeedo inta iyada isku sii jeedana dalkeeda la dhaxalsiiyo dad aanan iyaga aanan ahayn kii xoolihiisa haystana maanta wuxuu geystay dal aanan isaga ku hurdaynin daara dhaadheer bay ka dhisteen waxa Masar iyo Tunisia maanta ka dhacayo ayda Soomaaliya ay og tahay qof kasta markaad maanta adiga aad weysatid Masar ka waran wuxuu ku leeyahay dadkii Yurub ka yimid ee Soomaaliya xaafadii Raxaab iyo maarte Qaahira Jadiida ay deganaayeen halkaasaa bililiqada ay ka socoto halkaasaa la aaday si loo soo dhaco kii South Africa uu aadayna sidaasaa loo dhacaya haddana Nairobi markaa tagtidna Isli ayagaa dhisaya ayagaa Nakuru dhisaya ayagaa Mombasa dhisaya ayagaa meel walba dhisaya magartay kanina waxay raali ka noqdeen in maalin walba madfac lagu maartay hoggaamiyo suuqiisi bakaaraha la dumiyo maalin walba maartay looga hor yimaado dadka Soomaaliyeed dariiqyada ee aanan degin oo aanan xasilin marka walaalayaal xisbigan waxaan rajaynayaa anti corruption walaalkayga oo ugu magac daray ee musuqmaasuqa kaliya ee maaragtay ee Soomaaliya ka jira oo san noqonin musuqmaasuqa caalamiga ah ee Soomaaliya lagu hayana inay qayb ka noqoto maxaa yeelay badda Soomaaliya haddaan kaliya tusaale u soo qaadano
xeebteena waxa joogta markay uu yartahay boqolal maraakiib maalin walibana wiilal macawisiyo wata ayaa waxa la yiraahdaa intay eel ka dhaqaaqeen iyo garacada ayay si shariis maraakiib ka soo afduubteen war technology-yadaas xaqay keenan ilaahan kugu dhaarsi ayagana inta la soo laayo ama qaar la qabqabto ayaa banaanka lagu xiraya laakiin maalintii billions and billions dollars ayaa badda Soomaaliya lagala baxa suntana waa lagu shibaa cid wax hadashana ma leh marka ma wixii aan lahayn wixii loo harayna ma waxaan u hibeynay dad aanan Soomaali ahayn annagana ma waxaan qaadanay inaan keliya annaga aan isdilno waxaan loo qaybinayaa inay noqoto rasaas ummadeenana wixii annaga aan tari karno inay noqoto inaan dil iyo halaag marka Soomaalida waxaan jecelahay haddeen iyada dib isugu noqonin saddexda eray ee ninka abwaanka uu yiri ninka qaloocan qabashadiisa hadaan la isu kaashanin ninka quban quweyntiisa hadaan gacan la isku siinin ninka maartay qabsan quudintiisa haddana Soomaalida isu ogolayn waxaan filayaa inay arintaas ay adkaan doonto sida mushkiladan maanta loogu jiro in looga baxo sharafna nooma aha maalin walba in la yiraahdo eeyuba arinta Soomaaliya u fadhida iigaad baa ka hadlaysa Arab League baa waxay ka tiri European Union baa wuxuu soo wadaa Mareykan baa wuxuu soo jeediyey Amazon baa waxay doonaysaa haddee dad kale wax ka sugaya hadaanahay umalayn maayo walaa anti-corruption walaa dimuqraatiya iyo waxa la sheegayo dhan waxaas oran inay noqonayaan keliya wax la sheego laakiin wax meel maraya aanan jirin walaalayaal xalka Soomaali dhexdeedu yaala waxayna ku xirantahay say u gartaan nin walba soo qiimeeyay walaalkiisa si wax uu ogolaado sida uu aamino haddii ninka madaxweynaha daacad uu noqdo oo aan qabiil ka fogaado oo eex ka fogaado hadduu beri isagu wax haysanin meesha hadduu ka tagana haddaan niraado intaan ku cayno warwaagu haystay muxuu ka qabsaday reerkiisii muxuu taray nacalaa kooli weeday muxuu qaban jiray halkaasuu maanta yaaban yahay arka meel uu soo fadhi xun yahay waagii muxuu u tabcan waayey oo uu haystay fursadda hadduu haddana dadkiisa wax u qabsana aan niraado waa qabiiliista waa mid xumuu cadaalad dara ku shaqaynaya soomaalida laftirkeeda meel loo hogaamiyo lama garanayo booba dadkiisa si gaar ay qabiilkiisa wax u tara mise geesiga waxaan u naqaanaa midka isaga isqadaya ummadda wax tara soomaaliya adiga laftirkaaga dhan isu raac marka saqaafadan waa inaan bedelnaa wax badan xataa ayaa waxaan sheegay dhaqankeennii xataa wax u baahday maahmaahyo badan in laga bedelo maahmaahda reer guuraaga waxaan idinka codsanayaa waa in la wada bedelaa kulli dagaalka ku dhisan violence-ga maxay yeel qeylshaa ma qado ayaa maahmaa ah nina wuxuu leeyahay af daboolan daab say wax loo wadaagayaaba nin maahmaahdiisa qeylshaa ma qado ay tahay niman hadlii hooyadii wax ma siiso wax ma isku darsan karaa nin aamusan ma arti nin af daboolan daab qaba haye bal nin dhahaya waxa waaye tolkaaga u eexo toobadaaday hadlaysaa nin maamadiis ay tahay iyo nin faqi tolkii janna kama tago dhahaya labadooda wax ma isku darsan karaan nin sabraasad le ku dhahaya niman aarsan ur hooyadiisu ku jira wax ma isku darsan karaan waa bene marka waxa waaye arrinta xoogaa yar hoos ha loo dhigo meesha siyaasadda keliya la fiirinay dhaqanka xataa waa halaabay wax badan hala saxan qaba wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabagabadii barnaamijka ayaa waxaa soo gabagabeeyey wasiirkii hore ee gaadiidka badda iyo dekedaha brofesor maxamed cabdi gandi wuxuuna sheegay in barnaamijkani maanta lasoo bandhigay uu wax badan ka bedeli doono dhibaatooyinka ragaadiyay qarannimada soomaaliyeed marka ugu horeysa marwooyinka fanayaalka dadka meesha isugu yimaadeen waxaan rajeynayaa inaan salaamo marka xigta waxaan jeclahay in aan bogaadiyo dadka barnaamijkan soo diyaariyeen oo uu hormuudka ka yahay saaxiibka Farxaan waxaan u malaynaa aniga wax hadala oo hadda ii haray inaanu jirin marka waxaan jeclaan lahaa ereygan hadda asal ahaan ka soo jeeda afka shisheeyaha oo xisbigan hadda maaragtay ama barnaamijkan hadda uu Farxaan uu noo soo jeediyey lagaga hadlayo oo ah dimuqraadiyadda waxaan jeclahay inaan aragti yar oo gaaban aan ka bixiyo dunidu annaga nagama duwana marka waxaa weeyaan waxaa jiri jiray waayihii hore lix kun oo sano toddoba kun oo sano ka hor waxaa jiri jiray dad yar oo ummadda ay la nool yihiin haysta marka waqti dheer markii ay arrintaasi ay socotay dadka waxaa lagu magacaabi jiray afka Griiga waxa la yidhaahdo oligarshi marka waxaa dhacday markii dhibaatadii iyo cadaadisku u batay in ay dadku bilaabeen inay is-abaabulaan marka ay is-abaabulaanna in ay timid dadkii in ay awooddii iyagu ay gacanta ku dhigaan
oo ayagu ay taladooda la wareegan ereygan dimuqraasiyana waxa waaye diimo waa shacab dimuqraasiyana waxa waaye waa awood marka dimuqraadiyadu waxa waaye oo hadda barnaamijkan loo soo jeediya in awoodda dadku ay yeeshaan dadka soomaalida maanta ka hadlayna ay yeeshaan inta kale aanu waxay la tahay saaxiibada cabdixaashi iyo talxa iyo fasiraadi dheereed oo bixiyey farxaan waxay la tahay inay loo baahnay inay aan ku dhaho marka waxaan rajaynaa in dadka soomaaliyeed ay noqdaan dadkuua isugu kala fahan oo ay ka tagaan barnaamijyada ku saabsan qoqobka ama fakar diyaan ha noqdo ama fakar qabiil ha noqdo marka waa mahadsantihiinaa barnaamijkani uu maanta ku dhawaaqay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta farxaan cali maxamuud ee ku saabsan barnaamijka dimuqraadiyadda ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ku soo aadaya xilli ay dilootay dowladda kumeelgaarka ee soomaaliya musuqmaasuq baasan mahad maxamed shaah universal tv muqdisho